ismillahi raxmaan iraxiim ku socoto agaasimaha waaxda dadhigida dowladda hoose xamar og guddoomiyyaasha degmooyinka gobolka banaadir agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka banaadir agaasimaha guud ee arimaha bulshada iyo wacygelinta agaasimaha guud ee amnigii siyaasadda gobolka banaadir taliska qeybta guud ee booliska gobolka banaadir taliska nabad sugida iyo sirdoonka gobolka banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka banaadir wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo wasaaradda arimaha gudaha federaalk iyo dib hoshiisiyinta xukuumadda federaalk soomaaliya ujeedo wargelin gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka ee soo baxay lixda bish sideedaad sanadkii laba kun saddex iyo tobanka qodobkiisa shan iyo tobanaad farqadiisa labaatan io koowaad ee ka hadlaya documentyada qoyska folio familio markuu arkay xeerka namber shan ee dadhigida dowlada hoose ee dalka ee soo baxay labaiyo tobankii februaaro kun sagaal boqol konton iyo saddedii markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimada magaalada muqdisho markuu arkay xogta qofka laga beensheego sida magaca da-da iyo guurka maadaama dowladda hoose ee xamar aysan haynin wax diibaan hore oo laga hubiyo saxshanaashyaha xogta muwaadinka markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimada ee ku aadan dokumentyada la sameeyo ee xogtooda isbeddasha markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda muqdisho asigoo texgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddegida dowladda hoose xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka banaadir ee dokumentiga qoyska folio familio wuxuu soo saaray xeerkan qodobka koowaad laga bilaabda kowda octoobar sanadka laba kun labaatan o afar waxaa si rasmi a u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shaqsiga documentiga qoyska ee folio familia ee waaxda dadhegista dowlada hoose ee xamar qodobka labaad waaxda dadhegista dowlada hoose ee xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shaqhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista documentiga qoyska folio famili qodobka saddexaad si dokumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda jinsiga magacyada labada waalid taariikhda iyo e meelaha ay ku dhasheen taariikhda la diiwaangeliyey xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin qodobka afaraad dokumentiga qoyska folio famillio ayaa qoysaska degan muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha sida waxbarashada daryeelka caafimaadka soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga caruurta qodobka shanaad xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waanuu saxiixay maadsanadeen